哎呀，都怎么说呢？当什么？你来阿姨吗？当什么 ？Grumpy， I'm hit on no card on the mega wallboy cussle. Oh, I saw my little wallop behind the fanankan. Mahat Katakan and Lushi Sagarka. Wa mahay waxa muuqaalkii sidan ka dhigay sawirka gabadhan kula jirta miyaa ku qasabtay isaga isbitaalka loo la araro hadaba muuqaalkan ayaan idinku soo gudbin doonaa waxyaabo badan oo ku qarsoon nolosha fanaankan ay dadka qaar ku kaftamaan balse ka saameyn badan sida la moodo inta aan warbixinteena xasaasiga ah gudagelin waxaan ka codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si aad ino dhiirigeliso una share gari asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale waad ku mahadsan tahay la socodkaaga magaciisa saxda ah waxaa loo yaqaanaa Musa Sandian Kaba waxaana uu dhashay waddanka Guinea Mr. Musa ayaa ku dhashay cudurka loo yaqaano progeria kaasoo ah genetic disease ama cudur hidde-raaga ah cudurkan ayaa sababay isbeddel ku yimaada qofka DNA-giisa isla markaana keenay in qofka muuqaalkiisa uu isbeddel ku yimaado kana duwanaado dadka caadiga ah fanaankan caanka ah ee loo garano Grand P dadka ayaa inta ugu badan ka dhigta mujaajilo iyo wax lagu qaslo muuqaalkiisa waana sida hada dad badan oo Soomaali ah ay ula baxeen magacyo maad leh xitaa aan ugu dhawaaqno magaca ay dadku ugu badi dhahaan kaasi oo ah al-fanaan Dooli dadkeena Soomaaliyeed waa kuwa dhib badan xitaa hadii uu fanaanka iyaga ka dhalan waa kuwa magac ula baxaya jilaagan ayaa bandhigiisii ugu horeeyay waxa uu ku qabtay dalka Guinea dad badan ayuuna kaga yaabsaday isla mar ahaantaana waxa uu soo bandhigay bandhig faneed yaab aan fariir ku riday dhammaan daawadayaashii ka soo qayb galay xafladdaasi Sidiki Diabete ayaa ah saaxiibka Grand P kaasi oo gacan weyn ka geystay kuna dhiirigeliyay inuu jilaa noqdo kana faa'iideysto talentiga uu leeyahay Grand P oo ah fanaanka loogu hadalhaynta badan yahay adduunka waqtigan ayaa caan ku ah inuu mar walba labada gacmood is saarto waana habka inta ugu badan uu sawirada ku galo dadka caanka ah isaga sawirada la gala ayaa inta badan ku xushmeeya sameynta qaabku isagu gaarka la yahay ee ah in gacmaha la is saarto mar uu wareysi ku bixinayay meel public ah ayaa lagu weydiiyey waxa ay ka dhigantaa gacmaha uu is saarto waxaana uu ku jawaabay inay taasi tahay calaamad uu Rabbi ugu xamdinayo mar walba Grand P oo ah fanaanka hadda loogu hadalhaynta badan yahay caalamka ayaa bandhig faneedyo badan qabtay kadibna waxaa bilaabatay in jilaayaal aan ay u soo diraan casuumaad iyagoo ka codsanaya inuu kala soo muuqdo masraxa isla markaana uu qayb ka noqdo showyada ama bandhigyada ay iyagu qabanayaan sidoo kale Grand P ayaa ah saaxiibka ugu dhow ciyaaryahanna badan oo caan ah kuwaasi oo ka soo jeeda asal ahaan dalka Guinea waxaana xiddigahaasi ka mid ah Paul Lepele Pogba oo Manchester United ka tirsan iyo Naby Keita oo isna u ciyaara kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ee Liverpool Grand P ayaa noqday muddooyinkii la soo dhaafay shaqsigii ugu hadalhaynta badnaa dalkiisa iyo guud ahaanba caalamka kaasoo casuumaad badan ka helay madaxda iyo siyaasiyiinta dalka Guinea sanadkii 2019ka dowladda dalkiisa ayaa u magacaawday Grand P xubin ka mid ah xubnaha ku matala dalka Guinea koobka qaramada qaarada Afrika kaasi oo lagu qabtay waddanka Masar iyadoo markaasina xulka Guinea ay ka mid ahaayeen waddamadii ku dagaalamayay hanashada koobkaasi iyadoo ay xusid mudan tahay in xulka qaranka dalka Algeria oo kaashanaya Riyad Mahrez ay koobkaasi kor u qaadeen taasi oo muujinaysa in Grand P koobkaasi uu daawada ka ahaa isla markaana dalkiisa uu matalayay Mr. Musa haatan waa qof magac ku leh dhammaan caalamka isagoo muujiyay muuqaalkiisa oo san waxba u dhibin xirfad fanadkiisa October 4-teedii sanadii 2019 Grand P waxa uu soo saaray album la magac baxay Ikhadinana taasi oo ay ka soo qayb galeen kumanaan taageerayaal ah kuwaasi oo aad u xiiseynayay codka halaasiga ah ee fanaankan cajiibka ah Musa Sandian Kaba ayaa qof mar walba dhiirigeliya dadka la nool xanuunada jinsiga ah isagoo mar walba tusaale u soo qaata xanuunkiisa inuusan ka hor istaagin inuu muujiyo talentigiisa isla markaana kamira dhaliya riyadiisa iyo adeegyadiisa
waxaa baraha bulshada aad ugu faafay sawirka isagoo la fadhiya gabar ama wala taagan iyo sawirka kale ah in isagu isbitaal jiifo simaala ay dadka qaar ee baraha bulshada isticmaalo uga hadleen iyagoo oranayay Grand B isbitaalka ayaa la dhigay kadib markii uu sariirta la wadaagay gabadha nidiin muuqata hadaba waa maxay xiriirka ka dhaxeeya labada shakhsi Eduxio ayaa neena sahan lagu magacaabaa African Kim Kardashian waana gabar moodal ah oo u dhalatay wadanka Ivory Coast gabadhan oo muuqaal ahaan ah dadku waa la kumanaysta jir aad u xajm weyn kaasi oo cagsi ku ah Grand P oo isagu ah mid aad u yar waana sababta keentay in dadku ay aad uga falceliyaan sawirrada isla soo galeen iyagoo aad ugu falanqeynaya baraha bulshada kana hadlaya farqiga awoodeed iyo jir ahaan ee u dhaxeeya labadan qof dadka ayaa aad isku weydiinaya in xiriirka labadan aktar ka dhaxeeya uu yahay mid dhab ah iyo in Eduxio ay doonayso dhaqaalaha Grand P si walba ay ahaataba xiriirkooda ayaa ah mid u muuqda dhab iyadoo Grand P uu shaaca ka qaaday isla mar ahaantaan uu cadeeyay in isaga iyo gabadha aktarada ah ay ka soo jeedo wadanka Ivory Coast xiriir qurux badan oo jacayl wada leeyihiin Grand P ayaa haatan ku sugan dalka Cote d'Ivoire ama Ivory Coast warbixin uu siiyay TV laga leeyahay dalkaasi ayaa waxa uu ku sheegay in xiriirkooda jacayl uu yahay mid sax ah isla mar ahaantaana ay dhawaan u gudbi doonaan wajigiisa labaad ee dhanka guurka isagoo sii wata warbixintiisa Grand P oo ah shaqsiga ay warbixintani ku socoto ayaa sheegay inuu u diray casuumaad Eduxio markii uu qabanayay bandhig fanaad ka qabsoomay dalkiisa gani xiriirkooda jacayl ayaana halkaasi ka bilowday labada lamaane ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu dhaco guurkooda yelkeede gabadhan lagu neenaaso African Kim Kardashian ayaa ku sii deesay ciwaankeeda bogga Instagram-ka iyadoo shaacinaysa in dhawaan uu dhici doono guurka iyada iyo wiilka ay dunida ka calmatay Master Grand P muuqaalkaasi ayaana lagu duwaa meel mool ah oo laga iibsado dharka arooska ama loo yaqaano taashka dukaanka shoppingka ay ka samaysanayaan labada lamaane ayaa mid caan ah oo loo yaqaano Mira Beauty Institute kaasi oo laga iibsado dharka arooska waxaan filayaa in wax badan aad ka ogaatay nolosha lamaanahan si qaas ah fanaankan caanka ah ee loo yaqaano Musa Sendyankaba loona garan og yahay Grand P haddii aad warbixintan daawatay waxaan ka codsanayaa inaad like saarto una shirgeliso asxaabtaada aragtidaadan inoogu reebto qaybta hoose ee commentiga